xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilaabaysa bixinta leysinka duuliyeyaasha diyaaradaha. Wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Salaad Oomar, ayaa sheegay in dhowaan la filayo in dalka ay ka ambabaxdo diyaarad ka diiwaangashan gudaha dalka. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in soo celinta diyaaraddii Somali Airlines ay ku xiran tahay in marka hore Soomaaliya laga rejistar gareeyo diyaaradaha oo markii hore laga diiwaangelin jiray dalkaasi Kenya. Hase yeeshee, wasiir Oomar waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya diiwaangelin doonto diyaaradaha. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in mar dhow madaxweynuhu uu bixin doono laysankii ugu horreeyey ee diyaarad Soomaaliya ka rejistar gareysanaysay. Diyaaradaha sidii xildhibaan Ibi uu sheegay, waxaad arkaysay in diyaaradaha waddanka ka shaqeeya oo idil ay ka rejistar gareysan yihiin waddamo kala duwan, Kenyana u badan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan awood u yeelanaynaa in dowladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhegan, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Somali Airlines oo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ahaa in dowladda ay bixin karto registration-ka diyaaradda. Micno ma sameyneen in Somali Airlines la soo celiyo iyada oo registration-keeda uu yahay waddan kale. Laakiin hadda wixii ka dambeeya innaga ayaa register garayn karnaa insha Allah tacaala. Maalintii shalay ayay ahayd kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu saxiixay sharciga duulista hawada dalka. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.